wasiirka wasaaradda dastuurka dawladda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa maanta ka baaqday baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya uu hortagi lahaa waxa uuna cudurdaar in dib looga dhigo waraaqad uu qoray gudoonka baarlamaanka jamhuuriyadda waxa uuna codsaday in dib looga dhigo hortagida baarlamaanka uu hortagi lahaa waxa uuna markaasii warqadaasi ku cadeeyay in 11ka bisha Agoosto oo hortagi doona baarlamaanka xilli warqadaasi uu ku xusay in xaaladda caafimaad wasiirkaasi uu dalka ugu maqan yahay gudoonka baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maxamed sheekh ismaan jabaari ayaa baarlamaanka jamhuuriyadda ku wargeliyay in wasiirka ay ka timid warqad codsi uu ku aadan xaaladda caafimaad waxa uu xusay inta ogolaatay inta diidan in ay sheegaan golaha shacabka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya qaar ka mid ah xubnaha baarlamaanka oo iyagu xarunta golaha shacabka ka hadlay ayaa ku kala aragtay dubanaha fasaxsiinta wasiirka dastuurka dawladda federaalka Soomaaliya uu la filayay in maanta uu hor yimaado baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya gabagabada kulanka ayaa gudoonka baarlamaanka waxa uu baarlamaanka ku wargeliyay in cod gacantaag ah loo qaado inta ogol fasaxsiinta wasiirka iyo inta aan ogoleyn mar qura ayaa xarunta baarlamaanka sawaxan isqabsaday